هذا إلهي بكل شيء محدد ما أنت إنتي إنها كأسلوك كأني إنك ما أنت كفر أحسن إن أي تاريخ إنك حرسه حوالي ويسيرك وحتر أي إن وحي إن صامري وحنا لجبرتو الله أركو وما كوحيابها الأركو وحلاقي تحدير يا إحنا وحي أكل بقصو الله تاريخنا ولا جه لا جايو ده وح ل أرك كرب إنه ماشى دقينا إن شاء الله وهم كهذا إنه وحي أقل ذي اللي يالو ده صورونه وتاريخ ذي نيوردن وحويا أي مهد عروتين عروتو أي كفاية ليسن دونا وما دينا إلا عيالته تاريخ قرن وحدا وأما داوشها هاتو أما صورها هاتو أما قراها هاتو أما أقبها هاتي أي كتبتو وحويا تاريخ ذي ذو ملمتو أنا هو intii dagaalada ka hor waxaanu haynay alaabada maamulaha ka joogay museumkii ay lahayd madhafkii ku yaala halka dawladda hoose dabadeeda agabkii yaalay lama heli karo markii agabkii yaalay aanu abtirsiin waxaanu wadnay taariikhdiisii waxa yaalay abxadihii waxyaalo aan generations aan la isticmaalin oo ka samaysan saaba yaalay oo dib loo helay wadanka waxa ku soo noqday 91kii alaabtii la iibinayo waxaan aynu dib u lahaynay iibsano de lacag baan ugu weynay markii adu waxooga ka reeb reebday laakiin si alaabti waa la iibsado waa la gurtay alaabti dib uma helayna anuma leenaya laakiin si haddana kan wuxuu noqonaya asaaskii aynu u sameysanaynay inaynu taariikhdeena wax la hadno ama wax ku urursano meeshan runtii si ciishuur aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii ninka ku fakaray isagoo waxaad ogeydeen soo maray inuu ku fakaro inuu dulkii uu deganaa ee iska daaka deganaa inuu dulkiisii ugu deeqo in museum laga sameeyo dul aanay lahayn bay dadku dul aanay lahayn bay u hawl galaan ama lacag badan ku bixiyaan inay iibsadaan shacabeeriya isaguna dulkiisa halkaa leh intaa leh ayuu ugu deeqay inuu museum ka sameeyo wuxoolihiisii yaraayuu soo shaqaystayna uu geliyay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaana inaga istaahilay inuu had iyo jeer ogaano sidii halku inaga jiro oo taariikhda meel adag ka gelaya markii halgankiisii iyo imika waxa uu qabtay leedo anigu hargeysaan ka qaxay dagaaladii waxaan yara xusuustaa wixii ina soo maray waxyaabaha la isku iloosiyo annagoo qaxayna oo lugaynayna ayaa waxaan u dhageysanay gaba ilaahay naxariistee gaariya lahaa uu leeyahay burbur iyo dhibaato iyo dhafar iyo qaxooti iyo cudi iyo khasaaraba rag dhabiiltamaa lehe mar hadaan igala dhigay dhimashona ka wada simay dhahar iyo ragna isbaray allaylea karbaaa qof kastoo dumaroo lugaynaysay oo rafaadsanayd oo alaab sidatay anu daawiya faynuus iyo waxbaan siday waxay dareemaysay inuu iyada la hadlayo markuu leeyay burbur iyo dhibaato iyo dhafar iyo qaxooti iyo dhudi iyo khasaaraba rag dhabiiltamaa lehe mar hadaan igala dhigay dhimashona ka wada simay dhahar iyo ragna isbaray allaylea karbaa dhacay waxaan kuwada waxay socodkan iyo lugtan ay ku iloosiinaysay waxaan kalan xusuustaa ilaahay naxariistee wuxuu yidhi hubka dhuunta koonkada iyo dhagarta miinada bagaa dhabar adayg iyo sahreeg jiibka laba dhaca dhegad iyo ablay iyo dhagax loogu dabaco lugtii iyo gaajadii iyo rafaadkii waxaanu ku iloobay gabayada hareeraha magaloso xasagani kuwiisa runtii isagana waanu ku soconnay oo waxaan xusuustaa deelaydii gabaynuu lahaa oo runtii iyana aad iyo aad iyada markaanu darka ku jirnay gudihiisay ahayd oona taabanayso mar uusan ka jawaabu yidhi maxaa dowladdayda ay ugu shaqeeyaan hadraabi iyo gaariyo kale iyo uu lahaa dabku walba duxda haa ragda duleedka taala dalku ka hadlinayay daahaan khilqaribaasii daaya diiqee baahanaha doogsiga daristiiyo siniintii ka ursaday dabaylaha ragdu soo dul joogsaday masalilaah daraashida lagu kalaa eeg ummaddii haddayse soo dul taagtay wixii masal soo daawo beeraha iyo xamaraha dagaagee dam ka siiyey beeraha dalagii iyo haruurkii ninka waraab ku dayday mahaduuli baa tiri waxa weeyaan waxay ahaayeen muu ahayn halganku qof uun qori qaatay wuxuu ahaa gabay buu lahaa wuxuu ahaa kacdoon shicbi buu ahaa runtii oo dhinac walba oo ilaa soomaaliland intay
colaad laga huriyey oo dadka la isnacsiiyey oo markii dambena dagaalku wada dhacay oo runtii qof aan maanta Soomaaliland joogin oo dagaalka wax ka soo gaadheeraan jirin ilaahay waa kaa inaga saaray wayna kaa isdhex fadhina wayna kaa maanta walaalaha ah wayna kaa wax wada qabsanayna sida ilaahay hayna ugu sii wado aad iyo aad baan u mahadsantahay.